kulan ay si wada jira u soo wada qabanqaabiyeen wasaaradaha dastuurka iyo arrimaha gudaha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana shirkaasi inooga qayb galay wariyaheena Faa'iso Guuleed Cabduqaadir. Kulan socon doona muddo 3 maalmood ah, isla markaana ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Waxaana kulankaasi wada jira u soo qabanqaabiyay wasaaradda arrimaha dastuurka iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaana ujeedka kulanka uu ahaa xulasho ku saabsan maaliyadda iyo hanaan dib u eegista dastuurka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin ra'iisul wasaare ku xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo wasiirka arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye, hanti dhowrka qaranka Maxamed Maxamuud Cali Afgooye iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ah wasiirka dastuurka ayaa kulankan daah furay, wuxuuna faahfaahin ka bixiyay ujeedka kulanka. Arrinta aan maanta u qabalnay shirkan aan u daah furayno oo berina soconayo beri dambena soconayo sababaheedaan rabaa inaan wax yar brief aan sheego. Saaxiibkay wasiir Sabriyana asna waa ku dari doonaa. Saa ogsoon tihiin waxaan ku dhex jirnaa ololihii dib u eegista dastuurka iyo ololihii federaaleynta waddanka. Labadeena wasaaradoodna wayna khuseysaa oo haddaanan soo dhammaystirin arrimahaas ma suurtagelayso in federaaleyntana loo dhammaystiro, dastuurkana lasoo dhammaystiro. Marka sababta ugu baahannahay inaan helna hannaan federaal ah oo maaliyadda maxay tahay, sababtu waxay tahay markii aan qaadanay nidaamka federaalka waxaan isku magacaawnay Somali Federal Government. Marka laakiin technically magac keliya ilaa hadda federaal u nahay, maxaa yeelay calaamaadkii lagu yaqaanay federaaleynta ma dhisna weli. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Cabdi Maxamed Sabriye ayaa sheegay in muhiim tahay in meel wanaagsan la geeyo hanaanka maaliyadeed iyo dib u eegista dastuurka. Waxa uuna tilmaamay in dadka kulankan lagu soo casuumay ay yihiin dadkii aqoonta iyo waayo aragnimada u lahaa arrimaha ku saabsan maaliyadda iyo dastuurka. Waxaad ogtihiin kulligiin nidaamka federaalka oo dalkaani qaatay weli howshiisiyaa lagu jiraa. Shuruucdii iyo wadaxaajoodyadii iyo heshiisyadii uu ku shaqayn lahaa oo aakhirka ay tahay inay isugu biyo shubtaan hanaanka dib u eegista dastuurka iyo shuruucda kale oo iyagana la samayn doono inta ay ku jiraan hanaankii lagu abuurayay, waxaa muuqata weli inaanan gaarin baska wasiirku sifeeyey meesha uuna gaarsiin lahaa. Baska wasiirku sifeeyey inta lugood oo uu sheegay markii aan gelin aan dhaqaajinaynaa meelaana tegi doonaa, meeshaasi marka inay weli noo dhimanta horta inaan garanno waay. Ugu dambeyntii ra'iisul wasaare ku xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay guulo badan gaartay oo ugu horeeyo tan musuqmaasuq, wuxuuna bogaadiyay shaqada dowladda in la dardargeliyo. Guul baan idin rajaynayaa, waa sidii Soomaalidu tidhi, waxaad og tihiin ma idin sheega, aqoonta badankeedu idinka idin ku duugan tahay, maskaxda tuujiya, maskaxda shiila, wax sharci iyo dastuur anfaca oo wadaagii khayraadka dhinac ganacsi, dhinac maaliyadeed ee maamulada dowladda dhexe iyo dowladda xubnaha ka ah federaalka soo saara. Waxaan aaminsanahay in shirku guulna inoogu furmi doono, saddexda casho guulna inoogu dhammaan doono ilaahay idinkiisa. Faa'iso Guuleed Cabduqaadir, Faa'iso Xilkas, Som News TV, Muqdisho.